fadhigii kontonaad ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu waday maanta inuu furmo si baarlamaanka loogu soo bandhigo natiijadii la xisaabtanka xukuumadda ayaa si lama filaan ah ku xirmay kadib markii uu buuqareeyay gudaha baarlamaanka Puntland. Sidaan xogta ku helayna xildhibaano badan oo la rumaysan yahay inay dhanka madaxtooyada ay u jinjeeraan ayaa fadhiga gooyay kadib iyaga oo isku dayaya in qorshahoodu ahaa in baarlamaanku aanu go'aan gaadhin. Sidoo kale warar aanu helayno waxa ay sheegayaan in uu kala jabay guddigii loo xilsaaray inay soo jeediyaan ama ay soo jeedin ku sameeyaan isla xisaabtankii xukuumadda una soo gudbiyaan baarlamaanka warbixintaasina lagu go'aan qaato. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa si degdeg ah ku soo xiray fadhiga kadib markii jawigu isbedelay buuq, iyadoo oo loo ballamay fadhiga soo socda ee furmaya 25-ka bisha tobnaad oo ah fadhiga 11-aad ee baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo la lahaa guddoonka baarlamaanka Puntland isagoo kala hadlay in meesha laga saaro kala qaybsanaanta golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda soo kala dhex gashay. Wuxuu Deni horey u ballanqaaday inuu dib u soo magacaabayo maxkamadda sare kadib markii baarlamaanku ay ka diideen inay xasaanadda siiyaan isla markaasna dib loogu soo magacaabay garsoorayaashii maxkamadda sare. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in aan marnaba la aqbali doonin in golaha wasiirada ee u dhowaan soo magacaabay madaxweyne Deni ay dhaariso maxkamadda raxfaanka, loona baahan yahay in fadhiga 11-aad lasoo magacaabo maxkamadda sare si ay u dhaariyaan golaha wasiirada ee u Deni magacaabay. Qodobkii la xisaabtanka aan isagan xog idinka hayno, qodobkii la xisaabtanka guddigii way soo gabagabeeyeen, shaqadan waa diyaar. La xisaabtanka laakiin waxa ka kow ah maxkamadda sare. Ilaa maxkamadda sare la keeno oo madaxweynaha ay ka soo dhamaato, la xisaabtankeena dib aynu dhiganay. Way isku xidhay, wayna saarayeen. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu maxkamaddii sare golaha hor keeno. La xisaabtanku ayay ku jirtay maxkamadda sare. Haddaan maxkamaddii sare la keenina, la xisaabtankii wuxuu noqonayaa qabyo, kamana hordegi karna mudanayaa. La xisaabtanku wuxuu soo gabagaboobayaa maalinta uu madaxweynuhu maxkamadda hor keeno baarlamaanka. Ilaa maxkamadda baarlamaanka la hor keenana guddigii baan la shirnay, haddaan shir guddoomi nahay, saakooma dhan baan fadhinay. Caada waxay ahayd intaan 9-ka subaxnimo la gaadhin inaan kursigayga soo fadhiisto. 9-kii barki baan saaka soo fadhiistay. Waxaan ka shaqaynaa waa siyaasad, waxaan ka shaqaynaa waa masiirka ummadda, waxaan ka shaqaynaa waa masiirkii dalka, dhinac kastaan ka rognay annagii guddigii. Waan dhaafin kari weyno halka ah. Waxaan dhaafin kari weyno shaqadu noqotaana lagu hogaaminaya golaha mudanayaal. Golahuna mudanayaal ma noqon karo meel xaragaala oo nin walba intu mikrofoonka iska furto iska qayliyo. Xeerosaad buu leeyahay, dastuur baa dad ku dhaqaynaa, golaha iyo isku duubnadiisana waxba kama khaldanaa. Hal la ilaaliyo. Annagoo shir guddoona baa waxaan nu hogaansanay waxa aad rabitaan iyo rabitaankiina inaan golaha ku hogaamino. Golaha hal la ilaaliyo mudanayaal. Mudanayaal hal la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed mudanayaal, kalfadhiga goluhu maanta waan soo gabagabaysanaynaa. Waxay noo soo gabagabaysanaynaa la xisaabtankii ma dhammaan ilaa maxkamaddii golaha la hor keeno. Annagaa taa idinku garab taagan. Ilaa golaha la hor keeno ma dhammaan. Sidaa daraaddeed mudanayaal, waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa muddadii kalfadhigan 11-aad uu furnaa, shaqada wanaagsan uu goluhu qabtay iyo isku duubnida. Taas ayaa la rabaa in halkaa laga sii wado, goluhu isku duubnaado. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacabka iyo bulshada reer Puntland ee inagala socotay hawada ee uu gaadhayay warbixinteenna iyo habsame socodka goluhu. Mudanayaal, waad ogtihiin dalku maxkamad sare ma leh. Haddaanu maxkamad sare lahaynna sharciyada kama jirto. Maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa wasiiro ay dhaarinayso maxkamadda rafcaanku. Xaqu ma laha. Dastuurku wuxuu qabaa madaxda sare ee dowladda Puntland sida qodobka 132-aad qabo in maxkamad sare dhaariso mas-uuliyiinta xilka sarsare ay ka qabanayo dowladda Puntland. Dhaarta dastuurigiina waxay ku caddahay dastuurka. Waxaan ka codsanaynaa madaxda hogaaminaysa fulinta inay u hoggaansamaan dastuurka. Mas-uul kasta oo aan maxkamad sare aan soo dhaarin xasaanad la siin maayo, lama siin doona mudanayaal. Mudanayaal, sharciga ayaynu ku taagannahay, sharciga aynu ilaalinaynaa, qawaaniintaynu ilaalinaynaa, sharafta iyo qiimeynka baarlamaanka ayaana halkan u joognaa inaan ilaalinno mudanayaal. Taa ha loogaado. Ma ogolin haddaanu shir guddoonka nahay in shuruucda dalka lagu gafo meel looga dhaco,
qiyamka baarlamaanka iyo xasaanada mudanayaasha iyo sharafta kulan ay u socdo cidna taaga haybadeen seen mudanayaal Saciid Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena